qof bay rabtana waa xirtaa kan kalena waa soo qabataa iidil hebel hebelna ii soo daa waxa iska jiray marka igaas kale waana hadda wax afrika inta badan caan ku ah lakin soomaaliduna ay ugu sii dulaysan tahay iska lahaanshadaas aan leeyahay waxaan iska leeyahay maahe hadda ka horna iyadoo meel sidaas oo kale la fadhiyo dood garsoorayaal ay fadhiyaan sharciyaqaano iyo niman abukaatiyaal badan ay fadhiyaan waxay xuji ku noqotay war axdi qarameedka ama heshiiska dadweyne waa kan yaa sheegi kara hal qodob oo madaxweynaha u ogolaanay inuu garsoore degmo magacaabo iska dhaaf maxkamad sare waa la waayay waxaa leeyahy marka garsoorka jira waxaa iskale farmaajo ninka asaga hadda wax lala rabo iska lahay sida hadda milkiilaha dowladda la yirahdo dadku waa lahay inuu hadda maqaar meel ku leeyahay lalahayna de waa laleeyahay isaguna marka waxaa loo inay iyagu kan ay rabaana haddii uu rabo inuu fahad ama mid kale laga dhigo haddii ilahay kuu roon yahay wixii la rabo la siiyo maxkamad in intar soomarsi iyagu dhufa la yiraha iska caadi ahe tiyay rabaan marka hadba umalaynaayo marka wax haddaan dhibka keenaa iyagana marka hore aysan u qaban jirin waa iyaga iskale ma qaban karin haddana waxay rabaan inay u qabato laakiin hadda waa lala wadaago maxkamaddu hadday dhinac tiraadno qoladan kale kakacale isagooba shalay idil u yiri kakacay qoladan kale leeda marka shalay iyaga iskale lama qaban karin maanta lama qaba karo weli laakiin ayagu wax ma qaban karaan waa ilka beeleen hadda waa qolo kale ilka la meesha fadhiyada inay maxkamadda ayaga lagu qaban karo macnaheedu maa ma lagu qaban karo inay ayaga wax u qaban kartaa meesha ka baxda marka marka hore waxay laba arrimood iidil iyo iisoo daa hadda iidila meesha ka baxday dan waa la wada nool yahay hadda marka maxkamadyaa la isla yeeshay roob la awoodi wax kule waxay soo saartay ma yeelaayo in iyaga sida la rabo loo fuliyo meesha ka baxday laakiin ayagana waxba laguma fuli karo marka iyagaas kale weli garsoorka marka cilladu waa meeshaas adan horta kuraas in lagu dhego ayaga laftigoodu laba ninoo xoog lahoo wax isleheed hadda mid horu lahay mid hadda la yeeshay xoog lahaa waxa isku haysta moogiye in wax la saxa macnaheedu maaha waxaanoo dhana waxay ku yimideen hadda ka horan waxaan ku yihi kelmadda ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuusan maskaxdooda kusoo ridin qoladay oo maamul goboleedyada haystay oo madaxweyneyaal ka ahay inay yidhaahdaan orgagan arig ku jira reerkan xildhibaan oo ah waayo waxa dhaca waxay ahayen waxaan la aragoon la maqal waxaa meesha jooga o dhana wax wanaada noocaasoo marka in yar laga reebo ayaana dowladweyne ka dhacay iyo xoogaa gaalka ay ka dhaa wa noocaasoo kale marka laga reebo waxa wixii wax baaba qoladan markay soo dhex saarteen warda ayaga dhexdooda isku haysta marka qolada xoog galeheeda waxay isku haysta isku haysashada afarsan kusoo keenaysa moogiye wax xalaala macnaheedu la raadi maayo marka labadan qolo qolada miciya waaweynataa guushu raacay haddii laba libaax dirirto de labada libaax kan miciya waaweyna guushu raacdaa laakiin mid ilaahay u dhowo ilaahay uu gooni ugu naxariisan u jira macnaheedu maa labada miciya wada siiyey kan tactica bat marka labadan guruubo rooble iyo qolada la socota oo la yidhaahdo madashi doorashooyinka sabay madasha qaran la dhihi jiray dhaxdoodu marka ay isqabsadaan iyo farmaajo kor qola uga farjaawinayo iyo fahdi qolada kor uga jaawinayo marka ay isqabsadaan qolada miciya waaweynaa guushu raacay haddase waxaa ku dheganood mooda inay ku awood badan yihiin waayo guddigii doorashooyinka meel looma soo dhaafi karo afartaa nimanka ku dhegan waa in lagu naqdo oo lasoo sameeyo ayagaana ku miciya waaweyn haddaa nimanka xalana jooga ka qaban oo hadda maalmahan aad mooda inay iyagu labadooda kasii wada awood badan yihiin marka adeer waxaan is leeyahay wuxuu xal raadin maaha iyagaa ishaysta allah aclam waxa kasoo bixi doona marka horta in lagu naqda mar walba waxay naqanaysa waayo meesha kursigan qofaa loo rabaa in la helo kursigan qofaa la rabaa inuu ku fadhiisto si qof ugu fadhiisto ama fahad ha noqdo mid kale ha noqdo fahad labaatan laysku haysto oo labadii guri faa isku haysta qolada hadda haystaana miciya waaweyn oo xoog badan oo labadii libaax qoladaana miciya waaweyn maadaama miciya waaweyn adna aysan ka fuji karin kursigana qof loo rabo fahad waxa ku qasbanaana doorashada gal in la yidhaha weliba inta xamar lagu qabto kaamarooyinka in la wada shida la yiryaan hadda lagaa cod badin marka inta si la soo saaray haddii laga cod badin waa tagaa haddii asaga cod badin isaga soo gelaya lakin waxaan isleyay meesha siisan hurin hadday rooble iyo qoladan kaloo dhinacan jirto hadda miciyaha waaweyne aan la sixrin la sixrin markaan leeyahay haddaan siyaasad kale qolo kale ka awood badan oo xalana fadhee inta u isticmaasha aan laga fujin qoladana ku awood badan waxayna marka ugu dambeysa ku dambeyne inuu inta doorashada galo hadduu cod bata iyadoo labada arkaayna soo qaato hadduu cod badan mid kale ku fadhiisa ilaa meeshan qofaa laraba inu fadhiyo horta aan laba u kala saarnay inay dhaarinto dhacdo maadaama xilibada ugu badna ay maqan yihiin masaxa mise saxma waa kiis ma dhici doontaa intaan ma la samayn karaan waa kiis kale horta dad mathalaad iska leh dad ayagu mathalaada leh oo aan cudurdaar lagu reebo la helin ayago iska maqan waxma dhici karaan lakin haddii cudurdaar la helay oo inta xildhibaanadii ninka uu soo qorqortay haddana sida kuwaanoo kale reeray aysan ku dheganayn hadduu nin inta ceshada yirahda meesha ha aadinina waxay ka mid taha waxyaaba docfigaah oo jiro de waa xildhibaane nin iska leeyahy xildhibaane qaran leeya maa ninaa iskale qabiil kuna male ninaa iskale isaga u yeerina ma aadi kartiin marka waa wax hadda koonfur galbeed ka taagan sax maaha waa in koorumka loo fiiriyo koromkaanu hadduu buuxsamo qaabka ayagu u shaqay jireen koromka saa lagu kala baxaa hadday timaado ma la dhaarinaa ma la dhaari karaa hanada soo gudubna ha waa la dhaari karaa sababta loo dhaarina waxay tahay xildhibaankii waa la magacaabay ilaa laga dhaariyana xildhibaan maaha inuu nin ku dheganaada waxay ka saaray xildhibaannimadii isagaa ilaa iskal hosha la soo qortay marka hadday qofku inta khiyaarka u baxay yidhaahdo annagu tegi mayno oo meesha aadi mayno dee loo fadhi maayo shaqadii socdeed muku qabsanaya koromkaasaana la fiirina marka cidna u fadhime waayo cudurdaar dadkaasa mathaladood maqantaha loo yidhaahda male maadaama lasoo magacaabay waxaa timid marka ma la yeelaa
waxay ka falantaa ilaahay qadartiisa meel ay taalaa laakiin bini aadamka markii la fiiriyo asbaabaha ay ugu yeelan karaan nimanka xalana jooga waxaan odhan iskale roobleena waa ku adag yahay ayaguna hadda roobla ma hori karaanoo arrinta keliya ay ku dhiganayeen oo doorashada lasoo dejiyay ay lahaayeen iyo barnaamijka ninkii la taagan waa diyaar uu yiri xoogaa ceeb ay ku naqanayaan inay yiraahdaan haddana maya 14 lama sameynayo maxaa sida 14 la sameynaa nimankan hadda ka naqday oo markii hore meesha waa xirinta inta yiraahdaan waa la qabanaya yiraahdaan shalay kulankii uu roobla la galay nimankan regional community waxa soo rinay kasoo rax baxeen nimankanuna waa qabanaya waa islay waa la qabanaa ninkan hadda la eriyana ayagana horta waxay mudan in la eriyo laakiin isagoo hadda isaga inta banaanka isu soo taago wuxuu aniga halay eriyo waayo inuu dad hadda mas-uuliyiin aho nimankii magac olaho magacana aan laga xayuubi karin inuu meesha ku caayo intay soo istaago codka weliba laga duba iyadoo aan qoraal ahayn inuu sameeya waxa iska sheema waaye ninkan wadda afrikadan ku adkaysatana waa un doqonimada afrikaystay ka mid tahay dad oon iska eber aho aan gara karin waa la ceebaba aan gara karin afrika hor aan u ceebayay marka ana waxaan isleeya dhaarintuna waa dhace ilaahay idinkiis qoladan hadda maqan cidina u joogime cudurdaar ay ku maqnaadaanana male markii waa la magacaabay haddana ninaa iskale marka meelahaas waan isleeya allahu aclam waxaan isleeya adeer wax soomaaliya ay leedahay oo inta si caqli looga fikiro war qaladkaas yar aan ka saarno oo war qodaxdaasi aysan mudin oo wax inta la turxaan bixiye soomaaliya leedahay waxaani maaha nimankan xalana fadhiya iyo nimankan stake holderska ama siyaasadda ayagu iskaleho labada group u qaybsan wax go'aan qaadashada qoladaas iskale wax weyn hadda soomaaliya dhan u yaala maaha marka maadaama qoladaas iska leedahay waxa uga soo baxay ama xumaadan ama samadan iyo waxa soo baxaya waxay ku xirantaa nimanka xalna joog siday ugu yeeriyaan mar kale hadday hadda kan jooga koonfur galbeed inta caawa telefoon u diraan wax labadayaan beri la waayin hadday yiraahdaan waa keena hadday maalinta ku xigta yiraahdaan guddoomiye hala doorto waa la doorana hadday ku xigta marka adigu meeyadka hal leh intan abril dhammaanay hadday rabaan soo gabagabi karaa nimankaan ilaahay qadartiisa meel ay taalla laakiin iyaga saamaynta bani aadamka marka la yidhaaho nimanka xalana jooga waxaanu ka falmaan waayo hadda muddo ka yarayn sanaday waxay ku hayaan waxaan soo saarnay oo meel yaalla sanshino la saaraayo dadka cidna laguma qabanayo waayo hadda qoladan joogto farmaajo iyo oo hortaagan bahashan inay qabtaan ma rabaan qoladii ay qabalahaayeen oo aan isleeyahay qoladan midooda murashaxiinta iyo dad noocaasay islahaayeen inta wax dhibaato keenaan la qaban doonana iyagu hadda wax eed waxagooda ma gelin marka nimankaasay ka falantay talaabada qaadka u qaadaan iyo siday u xoogeeyaan ilaahay qadartiisuna siday u jirtaa taas cid diiri karta male marka ayagu hadday go'aansaan inay dadejiyaan mayda dhaqsiga daraafimeen waayo waxaan ayaga iskale horaan hadda kor shaga waxaan kuraa qoysa ra'yigu iska leeyihin qowsaarkuna haddii yireedo qoraxdo inta joogta duurkii geela soo xiray waa qoraxo lama soo xiray kara ma dhihi karo ninka iskale markaasa iskale marka waa la soo xirayna maadaama qoladan qowsaar ra'yihiin nimanka iskale ayna halkan fadhiyaan war soo xireeya dadka hadday yihahdaan cid diiri karta male bimaalow center moolka bimaalow beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay bimaalow center xog ballaara ma naga siin kartaa haa moolka bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay ma xarunta ganacsiga ee bimaalow baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo bilaash maaha hadalkaygu bimaalow center waa mool baaxad weyn oo boqollaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha tayadu waa mid lahuba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto ha ahaato elektroonik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso bimaalow center moolka bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektroniga sida qasaaladaha frinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan meek ab tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa bimaalow mool adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad wakhti badanna uusan kaa lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyey bimaalow center xarunta ganacsiga ee bimaalow barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee macalin bimaalow